الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيدا كم وقت كومونيكيغا وحي هيدي دور كل ما مدر الصدا في معلومة آدي آد مهم وقوة صوماليا وحان آدي آد وهم بليني يا ونو بوغادين يا مسؤولين تي كقايب قشي شركان دمان ما انت هل كان لفرد دي انتو دا بدن برايم منستر كو شقه نوغا مقان مويان دادال كي يسوجيت كي يجهدي قبضان اي قليين آدي آد ايان اوغا مهاد علين ايا سيدو كالي لان يرى دي كترسان اي دي دولد دا قيبه دا كالدوان ايقونا كي يمد دالك قيبه دا كالدوان اي شقادان وقت دا ايريقا قليسي ايقونا وحان لايا هايوات شقيسان حنباليو رنتي وددان مانتا ان هاينا تلابة ديري او لغداري سفر كي ديرا اي ان سومر ني سنده يبليه لصودا في واي سوماليا مانتا وحال لقابه سيدا اي وحود عيان هدي اللي يرى هدو لابكن اللي حيطوان او اهيدي مد عليس بدن كو هيدي دادك سومالي دا يسياسيين تا قار اهان لان مركا اذن قرانينين وحا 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 صوص عداه عليس كيدي اي وحي اللي هيدب كيدي dad badan oo Soomaaliye joogo ama siyaasiina ama shacabka kamidana waxyaabaha ay dareemayeen culays inay waxay ahayd warbul maxaa dhici doona hebelaha qaadan doona hebelaha xaq ka bixi doona reer hebelaha inta miyeeli doona kana waxyaabaha aan la garanayn inay laga sameeyay maxuu ahaay saadaasha waxay ahayd waxyaabaha dadka gelinayay inay noqdaan maanta alxamdulillaah waxaan isku soo dhaweeyay qaab ku meel gaara oo ku eg 2016ka qaabkan halkan ku cad kommunikeegan ku yaalay waa qaabkii loogu talagalay sida ay wax u dhacayaan 2016 oo salka ku haydo maadaama aan hal qof iyo hal cod aan gaari weynay midkan ayaan markaan ku dhaqmeynaa laakin haddana midka ku xiga Ilaahay idankii ee 2016 dhacayay cudurdaar dambe ma laha in qof kasto Soomaali ah codkiisa uu la baxo mooyaan haddii sanadkii hore 1905 oday odayaasheenni beelaha matalaye ay noo soo xuleen baarlamaanka maanta 13,750 qof oo Soomaali ah ayaa noo soo yaa noo keen doona baarlamaankeena marka berine Ilaahay idinkiis dhowr milyan oo Soomaali ah ayaa baarlamaanka keen doonta marka sidaas ayaa talaabo isku fulahayeen waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhamaan dadka ka shaqeeyay waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahadceliyo beesha caalamka iyo doorkeedii mar walba kaalmada iyo garab istaaga ay la garab taagday waxaan rabaa inaan iraado waa run waqtigu aad iyo aad ayuu ciriiri noogu yahay waqti badan ma haysano hawsha noo taalana aad iyo aad ayay u badan tahay hase yeeshee dadka Soomaalida ah in ay yareeyaan isqabqabsiga in ay yareeyaan doodaha dhaadheer oo waxay soo kordhinaa weyn aanay jirin waqtiga naga cunayo inaan aad iyo aad u soo koobno maadaama waqtigan haysana uu aad iyo aad u yar yahay dardaaranka labaad aan bixinayo waxa weeye beesha caalamka waa run waana ka mahadcelinaynaa aad iyo aad ayaanan muxuu ahay ugu faraxsannahay sida dadaalka mar walba Soomaaliya inay hore u socoto ay noo garab taagan yihiin hase yeeshee ayaga lafsidooda waxaan xusuusinayaa arrinta ku saabsan waqtiga waqtigu nooma saamaxayo waxyaabo badan oo fiicnaan lahaa ama ideals ahaa ama maxaan ku yiraahdaa qaab shaqooyinka qaarkood traditional ama sida caadadu ay ahaan jirtay wax loo qaban jiray markaan oo kalena ma anfacayaan waxaan rabnaa beesha caalamku inay muujiso firfircooni iyo dulqaad iyo degdegsiinyo maxaan ku yiraahdaa waxqabadkooda ee aanan waqti dheer aanan ku laabanin oo aanan sugin kaalmada aan uga baahannahay si waxaan ay u dhaqan galaan waxaan u baahannahay inay noo farafududaadaan inay noo degdegaan oo aanay waqti badan iyo biruqraadiyada caalamiga ah aanay dib u dhac kale aanay nagu keenin haddii la yiraahdo sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtana waxaan leeyahay hambalyo beesha caalamkana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.